aniga ii kamaal waqti isla soo marnay. Waqtigaas ani asa isla soo marayne ninka qof nin u joogo horta saas ma samayn karto shukaansina ma samayn karto horta waa tan koowaad. En tan labaad ku soo hartay oo yaani fiidiyowyadan iyo waxaan fiidiyowyada waxay ahaa waxay ku imaadeen iyo waxa ay ku imaanin adinka ma ogdin waa iska qaqaadateen le. Fiidiyowyadaas annaga mar horeena soo gaareen. En meeshaan horta waxa rabaa inaan mid ka cadeeyo. Bataatan ba ani inaanan li iqabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabta soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Salaan sara hawada idin soo marinaa. Arinkan Kamaal iyo xaaskiisa wallaahi waxa waaye inta 2022 soo galnay waa hadda uu arinka ugu yaabka badan waaye oo dadka dhan ka yaabiyey dadka dhan ay la fajacsan yihiin. Horta laga yaabaa ninkaasi ma aragtay hadda gabadha soo sheegtay oo dhahay gabadha suwan qabay ee ciyaal ba ii dhashay waxaa macquul ah arintan haddii dabagal dheer lagu sameeyo waxaa macquul ah ninkaas gabadhan inuu qabay yacni uu qabay un oo kadibna ay kala tageen uu furay laakiin wax ciyaal ah ay u dhalin. Soo nimanka qaar waxa waaye shahaadeenul insi waaye waxaa laga yaabaa gabadhan hadda inay markay noolal samaysatay ay faraxsan tahay markuu arkay maaragtay guurkeeda hadda ku faraxsan tahay noolasheeda ay ku faraxsan tahay nin marka maseer soo qaaday oo yacni ku fikiraayo gabadha masaakiinta ah guurkeeda farxaddeeda iyo sumcadeeda intaba inuu ka ciyaaro uuna ka burburiyo. Taasi waa macquul because qof muslim ah oo diinta islaamka lagu dhalay oo lagu soo barbaariyey oo waalid leh uma maleynayo isagoo maaragtay meherku ku xiran inuu ordaayo uu haddana nin kale iska guursanaa. Xasbuna allah taas macquul ma aha. Qof walba oo caqli lehna wuu dareemi karaa taasi macquul ma aha. Marka ninkani wuu maseersan yahay hala soo baaro waa nin maseersan. Nin maseersanna uma xumo inuu waxyaabo noocaas ah sameeyo. Tan kale waxaa ii sheegay nimankan gabadha aflagaadeynayo ayagoo caddeyn haynin gabadha sidaas maaragtay social media ugu bahdilaayo oo sharafteeda ku dultumanayo abaayo waxaan ku dhihi lahaa nimankaas taas ha u cafinin. Waxaa joogtaa waddan sharci leh xabsiga leh nimankan waxaan ku dhihi maxkamad la kor waxay rabto wax kugu qaadato nimankan wax cashir u dhigay waayeen. Nimankan taas ha ugu harin. Horta ninkan boondari lahaayo aad iyo aad buu u fududahay maxamed buskudna kuuma dhaamo kan kalena maba ka saddexdooda ma kala liitaan. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa nimankaas oo sharafta waxaa waaye waxaas waa wax ugu xun oo gabar maaragtay lagu ceebaysto gabar masaakiin ah in zaaniyad lagu tilmaamo oo yacni gabar marwo ah oo la qabo in lagu tilmaamo naag zinaysatay oo zaani lagu tilmaamo waa waxa maaragtay laga xumaado aad iyo aad. Anna mar walba waxaan saboot gareynayaa gabadha. Gabadha hadday dhahday ani ninkaas ma i qabin ilmana ma u dhalin ma qabin ilmana ma u dhalin ayadoo madax banaan ah ayuuna wiilkan guursaday. Soo nimankan badankooda waa aabayaal gabdhay dhaleen gabdhaa u dhaxo gabdhaa la dhasho mar walbana waxay jecel yihiin jabka gabdhaha waxay jecel yihiin gabdhaha inay fadeexiyaan waxay jecel yihiin gabdhaha ceebahooda inay meelaha ku wadwadaan. Adiga maadaama aa kuwo kamid ah Sweden isla joogtaan mise aa Sweden aad ka dacweyn kartid ka dacwey ka fuji gabdhaha yacni wax badanaa waxaan arkay ayagoo ma aragta aan gabdhaha ka xishoonayni. Adiga hadda ma aragta arintaaga waxa waaye arin xasaasi ah waaye arin ma aragta maxa waaye qofka bini'aadamka oo dumarka ah weli dambi laga galo dambiga ugu weynaa waaye dambigay nimankan kaa galayaan hadda ay kugu caynayaan ay kugu fadeexeynayaan. Marka abaayo wax nimankaasi sida ugu dhaqsi badan maxaan ku dhahay dacwee maxkamadana la kor caddeyntay hayaan ha soo bandhigaan waa la dhahay iyo waa la sheegay ma aragtay sheekada ma joogto caddeyntay hayaan ha soo bandhigaan ha kaaga soo jidbaxaan ha ugu harin. Tan kale waxaan ku leeyahay ceeb aan taada ahayn haddii dusha lagaa saaro ceebtaada ma noqonayso ma garte ceeb aad adiga gelin ceeb ma kuu noqonayso laomal maalinan bay wadbadayaan laga yaabo boo yacni isbuuca dambe sheekadan inay weji kale la soo baxdo oo runtana la ogaado ma aragta. Marka aba iska raali ahow insha allah cadkaadana dee ma aragta adi unbaa goosan kartid marka cadkaada goosaan ku leeyahay.